markii la rabay in laga takhaluso isaga wuxuu sheegay in ay ka shaqeynayeen shan qolo koo waxa ka shaqeeyay rais wasaaraha waxa kala shaqeeyay rais wasaaraha waa lambar 1 lambar 2 waxa kala shaqeeyay buur rais wasaaraha mukhabaraadka imaaratay dalka Soomaaliya meeshu ka shaqeyn jiray saddex waxa kala shaqeeyay safaarada Djibouti afar waxa kala shaqeysay dawladda isagu ma sheegin ana sheegaya dawladda imaaraadka shan waxa ka shaqeysay nin kale raadho Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Cabdi oo xukuma booliska Djibouti ka ah maaratay hoggaamiye waxaana siinaya sir maanta arinay hayo waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayo saddex arimood ba taala diyaarad ba kasoo kacaysay imaaraadka inay qaadatay isaga diyaaradda imaaraadka kasoo kacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato kadibna halkay geeyneysa sidii khaashiqji loo dilay ninkii loo oran jiray Saudiga ahaa in la googooyo ahayd kadibna meel loo diro waa number 1 number 2 waxaa laga shaqeynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo hadii taahir gali weydo hotel hotelkaana wixii ku qabsanayo uu ku qabsado waa talabaad arinta saddexaad waxay ahayd ninka la yiraahdo Cabdullaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyay iyo isagu marka waxa in la sumeeyo maanta saaka oo nila hadlayo maanta galabta aan nila hadlayo oo aan joogo maaratay magaalada Minneapolis Minnesota inikuna aad joogtiin in badan geeska Afrika waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la yiraahdo Cabdullaahi Cabdi dawladda Djibouti way xidhay waxaana lagu xidhay waxyaalo kale laakiin waxa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arinta fahad wuxuu hayaa sir culus buu hayaa ninkii maanta wuxuu ku jiraa dhaqtar ka yiraahdo Al-Mustashfa Suudaani dhaqtarka Suudaan la yiraahdo ay Djibouti ku leedahay dhaqtarkaas oo la keeno qofkii sii socday laga takhalusay dawladda Djibouti Idris marka ninka wuxuu la yiraahdaa waa Kenzi buu ahaa kayd istaraatiijiya oo asraarta aqalka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar iyo Khadra Xayid ay hayaan ninka xajinaya buu ahaa dad badan uga takhalusay maanta sirta fahad lagu dilay isaga haya yaa badbaadiyay marka fahad fahad wuxuu ii sheegay qaar ka mid ah xukuumadda Djibouti baa i badbaadiyay buu war cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyay ninka la yiraahdo Xasan Saciid Xasan Saciid waa ninka xukuma sirdoonka Djibouti SDSta ninkaasi wuxuu markuu maqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya ayaa ku xaniman mataarka Djibouti wuxuu yimiday mataarkii wuxuu riya haystaa waxa lagu yiri waxa haystaa Cabdullaahi Cabdi ninka raada booliska xukuma oo muxuu haystaa waxa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa qaraabay waxan wuxuu hayaa warka kasoo baxay dawladda Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhamaan dadkii rakaabka haasida waa inay ku soo noqoto waddanka Turkiga markaas wuxuu yiri waxaan hayaa warkan oo iga soo gaaray safaaradda Turkiga waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan waxaa muhiim ah in ninkan la sii daayo arrintaasina waxaa cirka ku shareeray wuxuu ahaa dawladda Soomaaliya oo gaarsiisay Djibouti Turkigana gaarsiisay amniga fahad inay mas-uul ka yihiin Turkiga iyo Djibouti marka ninkii khadki waa ka baxay ma Cabdullaahi Cabdi laakiin Cabdullaahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhexmartay inay imaaraadku imato inay qaadato in la sumeeyo siroyaadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maaratay hoteelada Djibouti ka mid ah intaas oo dhani waxay siroyaadkii la dhigay number 1 number 2 number 3 APC baahid waxaa fashiliyay ninka mukhaabaraadka Djibouti xukuma oo Xasan Saciid la yiraahdo waxaa fashiliyay ninka la yiraahdo Xasan Madow loo yaqaan waxaa fashilay wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen waxaa fashilay oo kaleeto dawladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas-uuliyadiisa waxaa mas-uulka ka iyo ka iyo ka okay marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan fahad wuxuu yahay maanta waa kayd sir oo laba lugood oo socda waa kayd istaraatiiji ah wuxuu hayaa khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya intuu leeyahay halkuu ka bilaabmay ninka qura ee si sir u haya weeyaan wuxuu hayaa khilaafkii Ethiopia halkuu ku dhamaaday maxaana isbeddel ku dhacay wuxuu hayaa Eritrea ciyaalkii la geeyay
هالكي جوجان وحوهايا جودها الصومالية ما حكى سعلا كلها قاعد تيسك جيران مركب محويه واكيد استراتيجي أو سياسي أو أمني معلومات كوهينا واتكنتي إن جوري سيلا ورر لماذا جوري الله ورر ما حجوري الله دوني قفك محكمة ولا تاجي درا جوري ما لا إلاليو ما أذكرت كم مرسمان أي هذا مركو صوان نقضي الله يرد محكمة وحلو ردنا وحن سوق معلومات كي كان ما لا رادو لماذا وحاس أرنو حكوت صيا خطورة أولية هي نيكا كني هي هلست أولية هي نيكا كني أوكي تارا واكب حني سؤال شو عملنا توقيتك محو هالدواية مركي الدولة ودح فدي وش هاي سووا لا بشيء وش هاي أنا ما حقول ترى لا بشيء أو كلام محو هالدواية وقت يقول الدولة ودح فدي وش هاي دواية أسرار توهايو سؤال شو حوي يعني وش هاي وقت جاينو واحد يدعين دولة دواية ببرتبة دولة الصومالية ما ملكي أوبر براي محو كوبر براي وحو كوبر براي قلر رعسن فرماجو يقلر رعسن رابلة وحو كوبر براي أنا كلو أريت عك خطر سن وحو كوبر براي دولة مارتي عمقيجي أركان تدي ويكلا تجان ويسكو إيمان كريواي مجلس كأمن قومي الدولة وشري كريواي هل هو ورقة كشيء كريا لما هي مال ورقة شو مركا ورقة إنه شيء قو يسوي وحول نص حافظنا مصيره مع كبرنا مصيره ورقة وحنسينا يا مال ورقة لسياجرته أمن القومي أمن القومي قام دحينا حكومة رئيس الوزراء كسر قيب قلا وضنا دقار لكن المهم كنا كنا سومالي وحول الوزراء وقايب قلا مدحوينوها دو كل جوغو وإن الجوغان عيدا مضو وإن الجوغان وزارة الدبدة وزارة القدهة وإن الجوغان ما رتيت دفك أساس لبدا لكن دولة ودولة رئاسية مدحوينها ورك الأسياء مدحوين كحيانك حتى صو ما رتي لما سيئو مركة داركو مركة تاسيوة مهم جدا وحال السيئوة تاويان أريدتا كلام وحوين مركة أريدتا وقت أو شيء جواي محوو ديبو قد جواي وحال دعايا وإنو دقد قشاكو سبقي زمانك وإنو إلاليو وقت وينو إلى وقت ومهم أوكي نذكى قارو حيلين ما وحاجنا دقال لدوني إن حسن شيخ ومدحويني وطكا إن هوس لورد إغو حفلة دي هيسي ونذكى لغو مشغوليو باسمها قوري ومدحوينها إيو أردتني نيكن محادة دا فهد وركة وكاني أو أي سوق قبصدان متاسع هدان أفكر نصيدة مراهقة دا يا dadka loo yaqaan maratay adolescentska adolescentska ee yar yar hadaan u fikirno taas aan qaadanayna laakiin hadaan u fikirno sidii siyaasi ah waxa weeyaan taas maaha ee waxa weeyaan waxa meesha keenay in uu waqtigan hadlo waa arin amni ah waa security security is siyaasiga uu ilaalinayo amni isu ilaalinaya noloshiisu ilaalinaya sumcadiisu ilaalinaya intaas oo dhan buu dhawraya okay intaas waa ka baxay su'aal khataran ka hadlaya marka aad u fiirsatid hadalkiisi ninkan maxaarun aha maxaar beenaha maxaa xaqiiqaha maxaa xaqiiqahayn saddex qaacidaan isiraya al qaacidadu kowaad wax weeyaan anigu muhiim ima aha inuu been sheego iyo inuu ru sheego macna ay sheegsan ma jiraani daliil baan sugayaa wuxuu yiri daliil baan ka doonayaa waxa laga yiri daliil baan ka doonayaa daliilka ay xukuma daliilku ma aha قبل النساء كشقيين يسون النساء دي شيء رحمة الله عليها ماها دليل وحاسي دليلكم ماها وحويان وحد دليل ماها صلاة دليل ماها وحاسي خلاص الوزارة دليل ماها وهذا هذا الكونه وهذا المعنى ماله لا بد من دليل وإنه مرق يشوف مرق ما هنا لا يمكن يا دليل مرق ما هنا مرق هذا الكيسو مهم وكون نقرا يا مركو مرق على تكيانه لابو وحكر أو مهم آه أنا أكتر وح مهمة قفك هلا يتولي جاي مهم ماها ويا مهم وااا لكن وح مهمة حقوق هذا صدق أنا جا مهم إيمانها قفك ومعارض صعب كان صعب كانوا تبي يو محافظ وصعب كانوا تبي أنا وحوي مشاكل صعب كان وحوي مشاكل أم بطن أم بهتمين يلجر أم بيججر أكتر وإبر ساوية زيرو معنى إلا ده مجرم وحبنا يوم كورونا سبحان الله من ناقصين لكن أنا وح وحيد ترى يوم حي waa wax ay taray xaqiiqadii la gaaro sida daraadeed marka aan hadalkiisa u fiirsado saddex arimood baan kala soo baxay koow nin kalsooni isku qaba quwwa fi shakhsiyya xugl labo wadaki positive nin waxa uu ka hadlayo sida uu uga hadlayo garanaya bartay sida dadka loo qanciyo macluumaadka sida ugu fudud u gaarsiinaya saddex
waxa iga soo baxay inuu garanayo dadkay sahayaan yihiin dadkay sahayaan waayo maniga sheegay gudu waa saddex waxay sahayaan madax mucaarada waxay sahayaan madax imika dawladda qabatay waxay sahayaan dad unaca muxuu u najaxay oo u guuleystay isagoo wadaad ah labo waxay sahayaan dawlado kenya iyo waxay sahayaan dawlado jaar jabuuti waxay sahayaan dawlado caalami ah oo ay ka mid tahay imaaraadka sacuudiga ee basar bay sahayaan marka ninkani dadkaas oo dhan way sahayaan uu garanaya dadku la hadlayo iyo isaga aysayn dad badan oo shicibka soomaaliya ismahayaan way tirsadaan labo ismahayaan eritreya etoobiya ismahayaan qatar turkiga ismahayaan dadka waa isku xulufo isku meel yihiin marka uu garanaya risaaladiis ayuu u dirayaa ayuuna ka hadlayaa ayuuna la hadlayaa uu garanaya okay taan waa fahmi okay wax weyn haddaba arinta halista ah ee halista ah ee halista wax weyn shakhsiyadiisu waa taas dhinaca wanaaga dhinaca kaleeto shakhsiyadiisu waa maxay waxaan anu aad uga horjeestay markuu yiri dawladda waxa ugu number one ah ee ugu fiican waa maxay waa majlis waa mukhaabaraadka la dawladda mukhaabaraadkeegu uu ka bararo dawladnimada waa laga cabsoodaa dawladda waxa ugu muhiimsan waa maxay waa xuquuqda bini-aadamka waa xorriyadda waa cadaaladda waa educationka waa caafimaadka waa dhismaha dawladdu waxay leedahay afar awoodood waxay leedahay awoodda ilaalinta awoodda difaaca awoodda kobcinta awoodda ilaalinta awoodda kobcinta iyo waxaa markale awoodda ximaayada amnigu waa ximaaya waddanku ilaaliya laakiin waxaa ka horreeya kuwaa kaleeto o dhan baa ka horreeya awoodaha kale ka horreeya marka taasi waan ka naxay markuu yidhi isha dawladdu waa mukhaabaraad arrinta labaad aan ku diiday waxaa ka mid ahaa inuu ma aragtay dadka ishayaan run ahaan weerar la xadla ayuu ku qaaday marka intaas waa intaas maxaa ku tusayay inuu mararka qaarkood marka aad luqadda jasadka jirka eegtid marka qaarkood waxay dhahdaan culimmadu markuu qofku cirka eego hadduu hadlayo waxaa ku jira afar arrimood fikrad uunan ogeyn oo kusoo biirto inuu fikro u baahan tahay labo malal inuu ka daalay su-aalahan ama waxaan la weydiinaya saddex inuu ixbaad inuu ixbaad qaaday oo quustay ugu dambeyn ta ugu dambeysa maxay inuu cadhaysan yahay culimmada jirka ka sheekeeyaa luqadoo dhan inta waxaan aada ula yaabay gacmihiisu meel kale ma aadeen qaar baa soo qaaday inuu sidan lahaa dad badan baa sidaa idhahda ragga fikroo dhan qaar baa sidaa idhahda qaar baa sidaa idhahda qaar baa sidan idhahda qaar baa sidaa idhahda qaar baa sidaa idhahda intaas oo dhan waa caalam lagu fikiro maaha wax dhibaato ah laakiin inta dhibaatadii waa tan weyaan inuu cirka eegay limaada waay afartaa mid unbu ahaa marka isagay ku maqan tahay inuu ka jawaabo marka ikhwaani fillah waxa weeyaan wuxuu ka hadlay waxay ahayd arrimo halis ah oo amniga dalka taabanaya waxaana kala soo baxnay inuu yahay nin halis ah oo akhristiisu aynan caadi ahayn waxaan aada ula yaabay oo inaan ka baxaan jeclahay waxaa lagu yidhi marka aad hawsha ka baxdid maxaad qabataa aad baan ula yaabay wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi shinimo ma weli ma gashay sinimo may buu yidhi ma ciyaartaa baa lagu yidhi sport may buu yidhi waxaa lagu yidhi maxaad qabataa anu wuxuu yidhi waxaan ahay qof jiddi ah waxaan akhriyaa bas marka waqti hale waxbaan akhriyaa aad baan ugu farxay inuu wax akhriyo wuxuuna yidhi taariikhdan akhriyaa aad baan ugu farxay taas laakiin ma jeclaysan inuu idhaahdo waan dursanahay ma jeclaysan hargabay haya ma jeclaysan inuu idhaahdo shinimo weli ma gelin dad baa haysta soomaalida xitaa wadaadada qaarkood inuu shinimoogu xaaran yahay la shinimooga marta reer galbeed la joogo shinimooga waa la galaa limaada waxaa jira shinimo arshiif ah taariikh ka warramaya ku ka warramaya jira filin ka warramaya ciyaaro filin taariikh filin sport filin maaragtay wax badan bay filmaanta ka warramaan filmaanta wada xumaan ma aha adan barwan weliba khasdan isaga waa inuu filmaanta daawado wau daawado qalib filmaanta booliiska filmaanta booliisiyaga waa inuu daawado arrinta kaleeta yaabka badan wuxuu yihi sport ma ciyaaro waa inuu qofku jiim uu tago uu sporti ciyaaro isagoo kaleeta waa muhiim waa inuu dhidido marka taasina yani faraaqa badan arrintaasi waa isweydiiyey
marka anuu saasanahay waana run way ka muuqataa inuu sida yahay waxaan dhageystay nin raado doktor imuddin khaliil oo mufakir iraqiya rahim xafidahullah waxa lagu wari filin ma gashay wuxuu nolosha mar ba galay sport ma ciyaartaa ma ciyaaray ma xasan misaa dhawaan yar lugu yaab markan miskiidka tagaya ka soo lugaga si lugaa laakiin maxaa nolosha samaysa waxaan akhriya waxaan qoraa dadka caynkaasina way jiraan waana dad naajixina marka jidiyadu nolosha kamid ah